مناسبات بلاران او لغو سو دويني يهي سمفالة احمد حيري جلو ايا وحا لغو قبتي مقالة مقدشو عاصمة دوادنكا سوماليا سمفالها او كمي دا غرب جوكتا سوماليات كان يميد دالك نوروي ايا مناسبات دا سو دوينتي سا وحا كسو قيب غلي قيبها كالدوان اي بلشتا سوماليات كوا سيو يسوكو جرا اقو يهانو وحقارد سياسيين دانين يرو هاوين يسيدو كلي هلبانا كتلسان بارلمانكا فدرالكا سوماليا dadkii ka hadlay munaasabada soo dhawayntiisa ayaa qiray wanaaga Axmed Xiire Jalwo iyo hawlaha samafala oo uu ku hawlanaa in muddo ah runtii waxaan isleeyahay wiilkayga Axmed Xiire Jalwo gacal jirow xaflad intaan ka weyno astaahila runtina waan soo socda dadka ma ogtahay lama xaqiro ilaaska amaana hoqofka amaan qofba bay qaba kartaan ee muumaleenaayo marka asagoo intaas leego daadiisa adarkiisin ayo waxa soo amaana kasbaday dabcan hadii cimri Allah siiyo waa fikir isba fahmaysan marka waxa la iman doona insha Allah wal qiyaas kara sharaf ee noota caawa axmed horunti cashadan waxay muujinay maqaamka dadka u taagan tahay waxay kale muujinay runti dadka Soomaaliyeed inay ku siman yihiin meel kasto joogta daa turki joogto iyo daa norway joogta daa kenya joogta halkan joogtid runtii aad iyo aad runtii aad u sharfan tahay waxaan sheekay ku jirin in aan maalin madax noqon doontid laakiin meesha ka noqon doontid ilaahay yaqaan waana tahay hadda madax madaxtinimadu ma aha jagee waa hadba maqaamka dadka aad u joogtid dad badan halkan waxa fadhiya runtii aan horo markii Soomaaliga yihiin aan ku faraxsanahay aan bartay laakiin waxa uu sheegay aad iyo aad markasta aan shir imaado dad aan ku barta aan Soomaaliga isku dhex naqaanay marka soo dhawaada axmed runti kaalinta aan muujisay waa kaalin aad iyo aad mugle wallahi aad ugu faraxsanahay saaxiibkeena soo dhaweeyo horta axmed jalwo aniga waa isnaqaana laakiin is argeen ugu horeeyay falaa ka shaqeeyay oo ka shaqeynaya laa maalin ka hor xamar uu ka soo degay subax uu soo wacay uu dhahay iftaaxo iyo rasaaki maxaa shaqaa waraan ku istaal dayn ilaa uu socdaa hawl aan ka soo qabanayna waa ku raacaa waa war iska joog waa nasiina u baahantay may walaa ku raacaa shaqeeyda ka shaqeeyay waa uu wada shaqo ka soo qabtay markaa waa nin waxaas u bartayo hadii xataa isoo diyaarada saarna u sheegay lahayd tagin u dhilaan isla marka si fiican u sii bartay markaa halkii soo dhawaa leeyahay waan rajaynayaa in shaqada qaba jirta halka aan oo qaba doonto marka axmed soo dhawo samafale yaani shaqadaad hayso cid hayso male cid qaba kartaana male hadda xamar ku soo dhawo waa lagu yiri anna dhinaciiga waxaan ku leeyahay soo dhawo shaqada aad hayso ki si wada Allah ka dhigo xamar waa kaaga baahanahay anaga dibadi waa ka imaanay Norway hadda ka marmi karto inaan nala joogto waa rabnaa welcome ee damacan axmed habeen kasta oo kamida inta uu joogo dalka xaflad gaar ah loo qabto mudan yahay shaqooyinka uu soo qabtay ayaa muhiimaddaas u yeelay Axmed balse iyadoo uu bisha Ramadaan ay nagu soo koodan ugu soo hayso ayaa keenaya inaan xaflad soo dadajino Axmed sanada ka hor aan la kaftamaan dhahay inuu maa Soomaali imaad wax ku dhiibeyna xil markaas intan uu ku cateysana wuxuu yiri hadaa xilli dhiib waxa laga yaabaa inaan ku cayilo markaa wuxuu yiri waa soo cayilayaa marka aanu ciyilna imaana si aan loo dhin xoolaha islaamku ku weynaade way muuqataa marka caawa asagoo hadlin axmed oo saa marka aragno xil ha loo dhin axmed jalwo oo ka hadlayay gabagabada munaasabada lagu soo dhaweynayay ayaa kaga mahadceliyay dadka ka soo qayb galay munaasabada aad iyo aad uma santihiin waxaan rabaa barnaamijka samafalka barnaamijka afurintan waa bilaabayna de fardoosan ku soo wici hadda ay jooga waa isla bilaabeyna mustafna waa isla shaqeyn jirna waa ii jooga insha allah hay-ad la yiraahdo space ayaa idula shirkada qayb bay ka noqon doonta insha allah da koonbooyinka da noori ku wareejin jirna hadda halkan baa u baahan xamar dhexda ku wareegno waraaqada EVC ga qaadano dadkeena u gurmano xoog iyo energy aan gelinno insha allah zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho